mudanayaal golaha ka tirsan halka waxa rabay in lagu daro ka doodista iyo wax ka bedelka maradii wax laga doodayo waxna waa laga bedeli karaa ka doodista koma wax ka bedelka iyo ansixinta mashruuca in halka lagu daro taasi waa qodobka halkan qaabka loo dooranayo gudoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen berigii dhaweed waxaa la isweydiinayay su-aal ah marka ninka da'da weyni oo gudoomiyihii la doorto gudoomiyaha tegaya halkii jeerka marka isaga ayaa labadii ku-xigeenna codka u qaadaya marka halkaa waxaan lahaa gudoomiyuhuna waa inuu codeeyaa waayo waqtigaasi waa rial oo dee dad baa la kala saarayaa halkaa waxaa la isku qaban karaa gudoomiyuhu ma codaynaya mise ma codaynayo waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro waqtigaas gudoomiyuhuna waa codaynaya foodkiisa wuu bixinayaa waxaan ku baxsanahay cabdinaasir qodax tanuu soo jeediyey waxay ahayd waxa loo kala horaysanaya sida magacyadu u kala horeeyaan halkaana waa in la qeexo oo sida alfabetika loo dharka iyadana lagukii hore ee yidhi waxa kale oo jirta qodobka saddexaad qodobka toddobaad qaabdhismeedka maamulka ee golaha xarafka halka ugu hooseysa bejka tobnaad xogayaha waxaa lagu xulanayaa sida aqoontooda cilmiyeed iyo khibradooda ay u kala sarreeyaan waa inay jirtaa recruitment process wax loo raaci karo oo dee la samayn karo waayo waxaa loo baahan yahay marka shaqaale la qaadanayo waa in recruitment loo sameeyo transparency ah cidda qabanaysa hay-adda shaqaalaha loo gudbinayaa guddiga joogtada ee baarlamaanka ayaa arrintaas samaynaya oo u eegaya siifiyada aqoonta imtixaanka iyo kala saaridda qofka waxaan taa qabaa qodob kalaa jiray oo odhanaya waa in guddigu uu xeer gaari jiro laakiin waa inay guddiga joogtadu arrintaa review garaysaa oo mandatekooda loogu daraa inay iyagu recruitment processkaas sameeyaan review gareeyaan maamulaan recruitment processkaas oo ay sameeyaan taana in la caddeeyo ayay u baahan tahay waxa kale oo aan soo jeedinayaa xubnaha golaha wakiilada waxaa looga baahan yahay hufnaan iyo dhowrsanaan fara badan marka inaynu ku darno lifaaq xeerkeenna code of conduct ah declaration of interest oo ninka baarlamaanka ah uu laftiisa anshaxiisa dhaqankiisa siduu u dhaqmayo inuu qof dhowrsoon yahay inaanu laalush qaadan inaanu motion wax ku qaadan inuu mujtamaca dhexdiisa dee karaamo iyo sumcad iyo dhaqan wanaagsan ku leeyahay inaynu ku faaqno isagana hal form oo bage ah oo conflict declaration conflict of interest xubnaha baarlamaanku ay leeyihiin iyadana waan soo jeedinayaa si loo ilaaliyo hufnaanta xubnaha baarlamaanka iyo inaynu dee u noqono kudeesho wanaagsan inaynu la dagaalanno musuqmaasuqa maxaan idhaahdaayey iyo mataqaanaayey dee dhaqan wanaagsan oo waddanka ka dhaca isbeddel aynu samayno in aynu inaga lafteenu yeelanno code of conductiga wanaagsan oo aynu samayno formkaas ku lifaaqno declaration of conflict of interest aad iyo aad baa u mahadsantihin aada buu mahadsan yahay cumar jaacab farax waxaan u yeedhayaa iminkana mudane xildhibaan cabdikariin aadan cumar okay mudane cabdikariin aadan cumar waa uu maqan yahay ma joogo waad hadda weyda بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن مدن قدومية يقدومية كحقينة
حول هذا العجوز حرفظها علم الكري وهنان كحرن ودق دقيح الجدشدة حسل شدة أمان هذا حديث ذهب شيل باكو عنيد قدر شدة ذهب شيل كه العقد هذا إيد ذهب ذي جون سوله نقل كاتكون نوريد الباب كيس تشوجنا أير فرنت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفظها وحصوصار حنان كي بلشدة حيركنا إسلام يومان تكو حسليه لقال العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو دهب شيل بانك إنترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفيسمن أكاون كحرا أكاون كاقة دهب شيل بانك إنترناشنال أذيق عصر إيه دهب أذيقو استعمال إيه موبايل كاقة سمتل وحال أذيق إيه دهب لعقو قدري كرتاه account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba قيمة ذو شباب كحر نو شركتها حلقو دي دهبشيل جروب وحي الله عقد قناي سوية وحي الله عقد رئيسة بلنتين و دهبشيل جروب